kusoo dhawow shabakada sirta media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Waa galabnimo talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Maars, sanada 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakada sirta media. Xildhibaan Maxamed Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku eedeeyay in uu isaga ka dambeeyay ciidamada habeenadan tagay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaanka ayaa talaabadaasi ku tilmaamay inay tahay dhiilo colaadeed oo laga dhex abuurayo bulshada Soomaaliyeed, sidoo hadalku dhigay. Xildhibaan Maxamed Salaad ayaa sheegay in cawaaqib xumada ka dhalata arrintaasi uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. ciidamada madaxweyne Farmaajo habeenadan uu dul geynayo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waa dhiilo colaadeed oo aan laga fiirsanin. cawaaqib xumada ka dhalatana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweyne Farmaajo, ayuu yiri xildhibaan Maxamed Salaad. Hadalka kasoo yeeri xildhibaan Maxamed Salaad ayaa imaanaya kadib markii habeen hore ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad ay ku roondeeyeen laba waddo oo hore iyo gadaal ka martay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo ku yaala agagaarka airportka Muqdisho, sida ay xubno ku dhow Shariifka ay u sheegeen shabakada sirta media. Ku dhawaad saacad kadib markii ay ciidamada joogeen nawaaxiga guriga Shariif Sheekh Axmed, waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo tagay meel u dhow guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana lagu sheegay inay ahaayeen ciidan arrintani ku soo baxay. ciidamada militariga oo ah kuwo beelo kala duwan kasoo jeeda ayaa kasoo degay gawaari ay wateen, waxayna fariisteen meelo kala duwan oo guriga laga galo lagana soo baxo, waxayna qaarkooda hormareen ciidanka Haramcad, arrintaas oo dhalisay baqdin xoog leh iyo cabsi laga qabo inuu dagaal si fudud ku qarxo. ciidankan ayaa ka tirsan militariga Soomaaliya, balse waa ciidan aaminsan in ay waajib ku tahay difaaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ay sheegeen in ay daandaansi ku hayso dowladda Soomaaliya iyo in uusan mudneyn habkii ula dhaqmaysa dowladda federaalka Soomaaliya. dhowaan ayuu madaxweyne Farmaajo ciidamo tolkiisa ah ka keenay gobolka Gedo, kuwaasoo ugu talgalay in uu ku caburiyo siyaasiyiinta iyo shacabka reer Muqdisho. dhanka kale, xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah mudaniyaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo u waramay idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulka galmudug. xildhibaanka ayaa wareysigan ku sheegay in marxalada adag laga soo maray dhismaha galmudug, isla markaana loo baahan yahay in la adkeeyo midnimadeeda. sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in weli deegaanada galmudug uu yaalo hub iyo gaadiid fara badan, dadkuna aysan ka gaarin heshiis dhammaystiran. galmudug waa deegaan hub iyo gaadiid badan uu yaalo, dadkiisuna heshiis dhammaystiran ka gaarin dhismaha maamul ay ku midaysan yihiin si ay wax isugu darsadaan. duruufta dhaqaale oo intaa dheereed waxa ay sababtay in uusan shaqaynin maamulka. xildhibaan sare Cabdixakiin Macalin Axmed oo door firfircoon ku lahaa dhismaha galmudugta cusub, sidoo kale wuxuu ku baaqay in aan la carqaladeynin maamulka curdunka ah ee hadda jira, oo uu tilmaamay in la wada taageersan yahay, sida uu hadalku dhigay. marxaladda cusub ee ah galmudug isla socota oo inta badan dadku ay wada taageersan yihiin waa horumar la gaaray. haddii maamulku uusan ku tiirsanayn dowladda dhexe ama beesha caalamka, ma dhaqaaqi karo. waxaana aaminsanahay in dadka ay ugu faa'iideeyaan fursadda wanaagsan ee dowladaha agteeda yaal, ayuu mar kale yiri xildhibaanka. hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan la filayo in si rasmi ah loo caleemo saaro madaxweynaha galmudug ee garabka dowladda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. dhanka kale, ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu soo waramayaa in ay ka hortageen weerare ay dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay qorsheynayeen in ay ka geystaan qaybo ka mid ah gobollada Baa iyo Bakool. taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jeneraal Maxamed Sheekh Cabdullaahi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ka warhayeen xogta weeraradaasi, isla markaana inta aan la fulinin ay fashiliyeen, sidoo hadalku dhigay. sidoo kale, taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaciyey in dagaalyahanada Al-Shabaab ay doonayeen in ay weeraradaasi ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Jeneraal Maxamed Sheekh Cabdullaahi ayaa sidoo kale intaasi ku daray in lala damacsanaa weeraradan deegaanada Buur Eyle, Walag iyo Xawaal Barbaar. Al-Shabaab ayaa waxay isku dayeen inay soo weeraraan saldhigyo aan ku leenahay deegaane ay ka mid tahay Buur Eylo, dad shacab ah ayay ku dhibaateynayeen, waxaana ka qabsanay xoole ay dadka soo qaadeen oo ayna doonayeen in ay dadka la siiyaan. waxaan u celinay dadkii lahaa, sidaas waxaa yiri taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. dhinaca kale, weli ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi. hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyay ciidamada hubanta ay sare u qaadeen dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda gobollada dhaca koonfurta Soomaaliya. musuqmaasuqa ka dhex socda fila Soomaaliya. Saciid Kambaala waa kusimaha agaasimihii hore ee habmaamuuska madaxtooyada, wuxuu mushaar ahaan u qaataa $80,000 Mareykanka, sidaan ayayna usoo kala gashaa. taliyaha hoggaanka wardoonka iyo dabagalka ciidanka xoogga Hangash oo uu ku qaato $1,000, qunsulka safaaraddeena Kanada oo uu ku qaato $2,000, isagoona xaadirin goobtaasi shaqada ee safaaradda. madaxtooyada wuxuu ka qaataa weli gunadii hore ee uu ku qaadan jiray brotokoolka, taasoo ahayd $5,000 Mareykanka. waxaa taasi ka sii daran, Saciid Kambaala wuxuu tababar ciidan ugu baxay dalka Uganda sanadii 2012, wuxuuna isaga tagay isagoon dhammaysan tababarkii. maanta wuxuu taliye u yahay ciidankii ay isku dufcada ahaayeen oo tababare dheeri ah ku soo qaatay dalalka USA, China iyo waliba Italia. sanadkii hore, intii uu ahaa kusimaha agaasimaha brotokoolka madaxtooyada,
maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dalbatay in loo soo gacan geliyo kuna eedeysay in uu si ku tagrifala u isticmaalay awoodda ciidamada koofi gaduudda madaxtooyada isagoo ku weeraray dad shacab ah waxayna madaxtooyadu u fududeysay inuu u baxsaday xilliga dalka turkiga si maalmo indhaha warbaahinta looga qariyo balse markii uu soo laabtay madaxweyne farmaajo ayaa dalbaday in loo diro safaaradda kanada dowladda kanada ayaana soo diiday kadibna waxaa laga dhigay taliyaha hoggaanka wardoonka iyo dabagalka ciidanka xoogga ee loo yaqaana hangash waxaa la dejiyey gudaha madaxtooyada halkaas ayuuna ka dhex jaajuusaa ciidanka xoogga dalka soomaaliya saciid kambaale waa madaxweyne farmaajo abtigiisa wuxuuna isaga tagrifalayaa hantida iyo awoodda dowladnimada soomaaliya isagoona garab ka helaya wiilkiisa madaxweyne farmaajo dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya axmed ciise cabad ayaa xaqiijiyey in wafdi ka socda dalka masar ay axaddii lasoo dhaafay ka degeen magaalada caasimada ah ee muqdisho dowladda federaalk ayaanan soo bandhigin safarka wafdigaasi heerka sare ah oo uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda waddankaasi carbeed abuubakar alxifni cabad oo waraysi siiyey warbaahinta daljir ayaa qiray in ujeedka booqashada wafdigaasi uu ahaa khilaafka masar iyo etoobiya ee ku aadan biyoxireenka lagu murunsan yahay ee wabiga niil haa ayuu ku jawaabay markii la weydiiyey xaqiiqda booqashada dalalka adduunka ayay ku wareegayeen waxayna macneynayeen mowqifkooda ku aadan wabiga niil khilaafka iyaga iyo etoobiya u dhexeeya alxifni iyo wafdigiisa ayaa si gaara ula kulmay madaxweyne farmaajo oo ay ka codsadeen in soomaaliya ay garab istaag u muujiso dalka masar socdaalkaasi ayaa yimid kadib markii ururka jaamacadda carabta uu codeeyey qaraar lagu taageerayo masar laguna cambaaraynayo etoobiya tallaabadaasi waxaa ka carhuurtay adis ababa warar soo baxay ayaa sheegaya in muqdisho ay taageertay qaraarkaas balse wasiir cabad uu meesha ka saaray warbixintaasi wuxuuna hoosta ka xariiqay in ay qaateen go'aan dhexdhexaada siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo tibaaxay in la qariyey socdaalka wafdiga masar ayaa rumaysan in dowladda ay taageerada kala noqotay kadib cadaadis kaga yimid dalka etoobiya ra-iisul wasaare khayre oo kadib u socdaalay etoobiya ayaa dhiggiisa abiy axmed ku wareejiyey fariin uu ka siday madaxweyne farmaajo taasoo ah in soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay xiisadaasi fila soomaaliya ayaa saaxiib dhowla ah maamulka abiy axmed ee haatan ka taliya dalka etoobiya kaasoo lagu eedeeyey inuu qayb ka yahay fargelinta ciidan ee dowladda soomaaliya ay ku hayso maamulada dalka sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk soomaaliya mudane axmed ciise cabad ayaa shalay sheegay in soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay khilaafka xooggan ee u dhexeeya labadaasi dal khilaafka u dhexeeya masar iyo etoobiya ee wabiga niil soomaaliya waxay ka taagan tahay dhexdhexaad haddii loo baahdo soomaaliya waxay gacan ka geysanaysaa xalka khilaafkaasi loo heli lahaa iyo isu soo dhabaashaha kaalinteeda waxa weeye dhexdhexaadnimo iyo suurtagelinta in khilaafkaasi soo afjarmaa ayuu yiri axmed ciise cabad hadalka cabad ayaa yimid kadib markii jaamacadda carabta oo ay ku midaysan yihiin dalalka carbeed ee dhowaan soo saareen qaraar ay ku cambaaraynayaan dowladda etoobiya oo ku gacan sirtay dhexdhexaadinta uu maraykanka ka waday muranka biyoxireenka ay adis ababa ka samaysanayso qaybo ka mid ah wabiga niil brofesor afyare cabdi cilmi oo culumta amniga ka dhiga jaamacadda qatar ayaa b b c da u sheegay in hadda taageerada ay masar ka heli jirtay gobolka geeska afrika ay sidii hore iska bedelayso marka si guud loo qiimeeya arrinta waxaa soo baxaysa natiijaa in uu isbedelay wejigii uu lahaan jiray murankii muddada dheer u dhexeeyay masar iyo etoobiya hadda waxaa muuqatay inay isbedeleen mowqifyada dalalkii ay masar maalgashiga ku samaysan jirtay amaba taageerada ka kasban jirtay ee gobolka gaar ahaan dalalka muslimiinta ah ee soomaaliya jabuuti iyo weliba suudaan sababta ha noqoto noocee doonto laakiin waxaad moodaa in masar hadda loogu adkaanay geeska afrika ayuu yiri afyare mar uu sharaxaad ka bixinayay waxa uu ka dhigan yahay hadalka dowladda soomaaliya ayuu yiri xogta dhabta ah ee la xiriirta sababta ay dowladda soomaaliya u beddeshay go'aankeeda hore oo ay ku garab taagnaan jirtay masar iyo waxa ay dalkaasi ku qoonsatay amaba etoobiya kaga bedelanaysa go'aanka noocaasi ah waxaa la weydiinayaa madaxda dowladda laakiin marka si guud loo indhaindhee waxaa ii muuqata in masar ay dabacday oo ay lumisay saameyntii ay ku lahayd gobolka iyo dalalka ku teedsan badda cas caalamka islaamka oo markii hore ay sacuudiga kula tartami jirtayna waxaa haatan uga awood roonaaday dalal kale guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabaynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakada sirta media wixii warar dheeraad ah ama sira qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakada sirta media.